kulan looga hadlayo sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska gaar ahaanna dhismaha wadooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waxay noo soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaada. Si bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan horumarka dalka isla markaana si iska wax u qabsaa ay wadankooda u dhistaan ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dhismaha wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa durba bilaabay in ay sameeyaan yabo, taas oo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadashay Badraan Maxamed Cabdulle oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Taqal oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose. waxaan rajaynaynaa dadka oo hore bixiyeen aan noqon doono insha Allah waqtigaan sheegi doona. Waxaan runtii aan ku amaanay bulshooyinka reer Jubbaland tilaabo fiican ayaan bilaabnay maanta, yaanan ka cajisin. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka socday ganacsatada, kuwaas oo dhammaantood ballan qaaday in ay bixinayaan dhaqaalaha dib u dhis loogu sameynayo wadooyinka waaweyn ee burbursan ee magaalada Kismaayo. ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xiray kana hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jeneraal Maxamed Warsame Darwiish. Reer Jubbaland oo hal ogaada, Jubbaland waa raadinay, waa inoo dhalatay, waa ku dhaqannay, weliba si sharaf iyo karaamo leh baynu ku joognaa. maamul maanta aan wax ugu nahay oo magan unahaynaa ma jiro. Jubbaland danteeda way taqaan, danteenna waxay ku jirtaa oo magaca ku helay waxa weeye xoogaaga yarkaa oo ismaqalka haddaad wasiir ku-xigeenka meeshu ka hadlayo waa midnimada iyo ismaqalka bas. Wax kale oo aynu dadka daarnahay efacti anigu hadda garan maaya, laakiin Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.